dimuqraadiyad asalkii wuxuu ka soo bilaabmay Greek ergaaba Greek waa demo iyo great oo macnaheedu tahay power and power of the people ama rule of the people dadkan cidaas ay u maamusho sida ay iyagu doonayaan laakiin dhinaca kale waxa weeyaan dadka waxa loo maamulaya sida iyagu ay rabaan ama ay raalida ka yihiin marka ay ku heshiiyeen iyagu marka ayay madaxdooda ku maamulayaan qofku wuxuu weeyaan muxuu xaq u leeyahay dawladdu maxay xaq ugu leedahay isagu muxuu xaq leeyahay adeeg noocee bulshada ka helaya waxaasoo dhan waa wax qoran marka dalalka todobaad ay joogtay markii ay yimaadeen ee wadamada kala duwan ay tageen ujeeddada ay socdeen maxay ahayd assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idilahaantiinba meel kasta caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka xogsida oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada hargeysa caasimadda somaliland toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah mustafa barkhad cabdilaahi oo ah falanqeeye siyaasadeed waxaana shahaadada labaad ee maasterta loo yaqaano uu ka sitaa hogaaminta iyo maamul wanaagga inta barnaamijku socdo mustafe waxaynu ku falanqayn doonaa dimuqraadiyadda afrika ee caqabadaha haysta sababaha inta badan keena afgembiyada iyo sidoo kale waxyaabaha ay u hanaqaad weyday dimuqraadiyadda afrika iyo su-aalo kale oo fara badan ugu horreyn waxaan doonaya inaan soo dhaweeyo mustafe ku soo dhawo telefishinka c b a aad baad umahadsan tahay maxamed faarax bile aad iyo aad baan ugu dhowahay telefishinka c b a waraad mahadsantiin dhammaantiin waya haddii aan barnaamijkeena gudagalo marka laga hadlo dimuqraadiyad ama dadka marka u horeeyaba waxaa ku soo dhacaysaa horta maxay dimuqraadiyadu tahay oo fikrado kala duwan laga qabo bal erayga adigoo qeexaya bulshada la wadaaga horta erayga dimuqraadiyad waa eray aad u da'a weyn waxa weeyaan macnihiisa marka lasoo koobo waxaa la dhahdaa waa awoodda dadka ay isku maamulaan ama xeerka bulsho ay dhigato ee u yaalla dimuqraadiyad asalkeegu wuxuu ka soo bilaabmay Greek ergaaba Greek waa demo iyo great oo macnaheedu tahay power and power of the people ama rule of the people marka waxay ahayn bulsho markii hore heshiisay waxa ay ku wada si ay u wada noolaanayaana xeerar ka qortay xeerarkaana waxa weeyaan fuliyey inta badanna marka xeer bulsho ay samaysanayso waxa laga sameeyaa caqabad jirta in lagu maareeyo marka dimuqraasigu waxa weeyaan waa ideo ama ideologiyad ama fikir ay lahaayeen markii hore Greek-gu halkaas ka soo bilaabantay dimuqraadiyadu marka xilliga marka laga sheekeynayo waxa awoodda lahaa shacabka oo iyagaa wax dooranaya oo iyagaa qofka ay doonayaan intay iska soo dhex doortaanba nidaamka sida iyagu waxba rabaan iyo waxay ku heshiiyeen buu ku dhaqaya waa contract qofka xukunka haya sida bulshada u maamulayo sida dhaqaalaha ugu maareynayo inta sane uu meesha joogayo waxa isagu xilka ku waayi karo waxoo dhan bay qoran yihiin waa xeer marka ay bulsho dhigatay oo ay ku heshiisay weeye oo heshiis bulsho dhex maray wax dadka lagu maamulo ama rule of the people dadku maxay isku maamulaan marka waxaa imanaya daahfurnaan wax la dhahdo waxaa astaan u ah dimuqraadiyadda daahfurnaan dhaqaalihii fursadihii shaqo xuquuqul insaanka waxa la dhahdo qofku waxa weeyaan muxuu xaq leeyahay qofku waxa weeyaan muxuu xaq u leeyahay dawladdu maxay xaq ugu leedahay isagu muxuu xaq leeyahay adeeg noocee bulshada ka helaya waxaasoo dhan waa wax qoran marka maaha dimuqraadiyadda waxa ay inta badan kasoo horjeedaa in awooddu waxa weeyaan cid gaaray ay maamusho dadkan ciddaas ay u maamusho sida ay iyagu doonayaan laakiin dhinaca kale waxa weeyaan dadka waxa loo maamulayaa sida iyagu ay rabaan ama ay raalida ka yihiin marka ay ku heshiiyeen iyagu marka ayay madaxdooda ku maamulayaan waaye mustafe intaanaynu dalal badan oo caalamkaba isticmaala dimuqraadiyadan oo fuliya danaha shacabkooda madax kastaana ay ku maamushaa intaanaynu u tegin wadamada caqabadaha tusaale ahaan afrika marka la joogo iyo fahamka tusaale ahaan dimuqraadiyadda maraaxilkii kala duwana ay soo martay bal wax ka iftiin aad iyo aad baad umahadsan tahay maxamed faarax bile afrika iyo dimuqraadiyaddu way isku cusub yihiin runtii afrikaanku waxay soo mareen heerar kala duwan noloshoodu
afrikaanku markii hore iyagoo dunida ka xidhxidhan oo aanan dunida xidhiir dhalahayn badankoogu marka laga reebo dalal badan oo galbeedka afrika iyo waqooyiga afrika ku yaala sida masar iyo mooyaane dalal badan oo afrika ah oo dad waxay ahayn dee iska nool isku xoolo dhaqata dhaqan iskale iyagu mashaakil hoga xalista qolo walba ay caadiya dhaqan u gaara ay lahayd waxa hal mar soo dul degay oo kusoo guuray dowladaha reer galbeedka gaar ahaan todoba dal oo reer yuruba todobada dal ee reer yuruba waxay fushanayeen iyagu dana ay lahaayeen oo hadday tahay mid diimeed hadday tahay mid dhaqan hadday tahay mid xukun intaasay fushanayeen afrika qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad bartamihiisii waxay gacmaha ugu jireen dowladaha aan soo sheegnay reer yurub ee gacmaha ugu jireen oo maamulayay intaa ay gumaystayaashu afrika joogeen waxyaabo badan bay ka lumiyeen runtii oo hadday tahay afkoogii oo muquuniyeen oo in waxa dalalka afrika qaarna fara dal walba wax lagaga hadlaa afkii dalkii gumaysanaya uu lahaaba lagaga hadlaa dowladaha qaar baa ka fiicnaayo qaar waxa weeyaan xooggii saari jireen dadkeena afka iyo dhaqankii waxaa ka bedelaan faransiisko kala runtii ugu darnaayo dalalkii faransiisku gumaysan jiray dhammaantood waxay u badan yihiin dalal luuqadoodii koowaad baa ay noqotay faransiiska laakiin ingiriiskii iyo dalalka noocaasi inta badan dhaqanka u ilaalin jireen oo danahooga iyagoo ilaashanaya waxa weeyaan salguur ama wax loo yaqaano dhaqan guur kumay samayn jirin waxayna xoogga saari jireen xagga waxbarashada ay dadka aad uga dhisi jireen talyaaniga oo kale uku liita xagga dadka in waxbarashada ka dhiso mentality ula dagaalami jiray inta badan oo qof inuu wax fahmo oo aqoon heer sare u ka gaadho ma jeclaan jirin laakiin dadka soo kamay iman jirin inay mucaamil la sameeyaan oo xagga dhaqanada oo kale markii laga maro ay diidaan oo kale oo cidda u talinaysa inta badan way ka dagaalami jireen afrikaanku laakiin awoodda ay iskaga caabin karaan dalda intaa la eego ciidan haysto hub casriya haysto oo ay iskaga ilaalin ay iskaga caabin karaan ba adkayd midda kalena saana iskagaba caabin ba iyagu laftooda afrikaanku wuxuu inta badan ka ilaalin jireen gumaystayaashu wax loo yaqaana isku duubnida oo waxa weye dadka way qaybin jireen xajida formula la idhaahdo divide and rule qaybi iyo xukun qaacidadaas isticmaali jireen marka afrikaanku markuna waxay dad qowmiyada u samaysan qowmiyadahan dhexdooda laga abuuri jiray maana colaad iyo dagaal iyo in dhul loo kala qaaday in bar hub la siiyo oo kuwa lagu duulaan iyo adu iyagaa colaad laga dhex abuuri jiray marka ayagu qaabka iyo dhisaynka ay u maamulanayaan wax iyaga barnaamij iyaga u dejisan buu ahaayo isla yaqaaneen buu marka dalalka todobada aad sheegtay markii ay yimaadeen ee wadamada kala duwan ay tageen ujeeddaday u socdeen maxay ahayd ujeeddada ay u socdeen waxay ahayd kow waxa loo yaqaano laba shay waxay u socdeen resource khayraad bay u socdeen xilligaa yurub waxaa aada uga hanaqaaday warshadaha ayaa aada uga hanaqaaday afrikana waxay ahayd meel xarun u ah waxa weeyaan khayraadka qaydhiin loo yaqaano raw material marka afrika laba faa'iido baa u lahayd saddex faa'iido u lahayd mar waxay ka helayeen raw material khayraad qaydhiin oo yurub la geeyo lasoo warshadeeyo mar kalena waxay u ahayd dadkii xataa ka shaqaynayay warshadaha iyo beeraha inkastoo markii dambe ay mashiinada soo baxeen ay ka maarmeen oo ay qaab kale u bedeleen oo yidhaahdeen afrikaanka halkooda lagu dhulkooda wax kasoo saaraan kadibna qiimo jabahan laga iibsado isagoo raw material ah si loogu dhoofiyo markaa yurub loogu dhoofiyo marka waxay u ahayd laba faa'iido kale kow in ay ka helaan raw material khayraad qaydiyan ka helaan ka labaadna inay u noqoto afrika suuq ay u iibgeeyaan waxay soo saareen oo afrika loo iibgeeya wixii lasoo saaray iyadoo waxaa afrika wax soo saarka afrikaanku isagoo qaydiyan markale inta la qaato loogu soo bedelo inta lasoo warshadeeyo lasoo farsameeyo oo loogu soo bedelo waxa weye laga siiyo hadhow dib looga iibsho oo laga siiyo qiime aada u qaali laga siiyo tusaalean soo qaadana soo iminka innaga soomaalida waxaan dhoofinaa xoolahaan dhoofinaa xoolaha nool innagu neefka hilibka umaynu iibinaa xaggaasaan iska xisaabsanaa laakiin neefku imisuu ka kooban yahay waxaynu iibinaa neef dhan oo gebigiisuba khayraada neef dhogortii wata ilkihii wata lafihii wata haragii wata cidiyihii wata geesihiisii wata ayaynu iibinaa haragga neefka waxaa laga sameeyaa kabahan maaska ah suumasha geeska waxaan weelkana wax ku cunno ayaa laga sameeyaa badankooga cidiyahan waxbaa laga sameeyaa lafaha waxa u yaraa laga sameeyaa tusbaxa ka mid a lafaha xoolaha oo se geela iyo lo-odoo kale kuushan hableheenna ku xarag wadaan aroosyada ku tagaan lacagta qaaligaa laga siiyo dee dibigii laga iibsha halkan
marka la geeyo har lafiisi haragiisi marka dunida loo dhoofiyo de wax laga soo siiyo ayaa dib laynooga sii iibiya tusbaxa oo yaro wax laga sameeyo lafaha xoolaha laga sameeyo marka neef gebigiisu waa khayraada in horta iibiya marka waa taasu iyada khayraad fikir ee yaalla hadii macalan tii tahay waxaanu dhan dibada laga sameeyna haday tahay muhiim laday tahay wax walba waxa weyn waa aalado laga sameeynaya khayraad ee noqonaysa marka khayraadka a jaban ee lanaga qaadanayo marka dambana laynaga iibinayo isagoo warshadaysan oo farsamaysan oo qaali ah labadaa faa'iidaba way u lahaayeen yurubiyanka qaaradda afrika way marka dimuqraadiyadda laga hadlayo ama awoodda shacabka maxaa wadamada reer yurub inay afrika keenaan ama ay ka dhaadhiciyaan ee kalifi waxaa kalifay horta afrika siday gumaysiga ugu jirtay dabayaaqadii bartamihii sanadkii qarnigii labaatanaad 1970-kiiba dalkii u horreeyay afrika oo xornimo qaatay wadanka loo yaqaano ghana dalalkii kalena waxay noqdeen waxa weyaan tusbax furtay iyaguna madax bannaani bay wada qaateen ilaa sagaashamaadkii bay qaar soo gaadheen dalalka afrika ay xoriyadda qaataan dalalkii u dambeeyay qaatay dee south africa iyobaa ka mid ahaa iyo zimbabwe iyobaa ka mid ahaa wadamada south africa ayaa ugu badnaa waxaa jirtay xilligan haddaba ay madax bannaanida afrika qaadatay dunida waxaa ka jiray mawjado siyaasadeed oo kacsan mawjadaha siyaasadeed baa afrika kusoo caariyey caaridaa kusoo caariyeen afrikaankii markaa waxa weeyaan way harqisay mawjadahaasi laba idea ama laba fikir oo laba dal oo dalka loo yaqaano ruushka oo hogaaminaya wax loo yaqaano midoogii soviyetka iyo maraykanka oo isaguna hogaaminaya loo odhan jiray hantigosi ayaa ishayay capitalism and communism labadaa fikir waxay kusoo caariyeen iyaga oo hirarka siyaasadeed ee dunida ka jira ayaa hal mar afrika kusoo fatahay afrika iyadoo markaa xoriyaddii qaadatay ayay mawjadahaasina la kulmeen awood alle awood ay iskaga caabiyaan iyo awood ay ku doortaan mid iyaga u dana isla garan waayeen waxaa kaloo tiibaa keentay markaa in dalal jaaro afrikaan ay islaayaan oo dagaalo dhex maraan sida soomaaliya iyo ethoobiya oo kale 1977 dagaaladaas ama mawjadaha aan ka sheekeynin ee dagaalkii qaboobaa la yidhaha dagaalkii qaboobaa qayb bay ka ahaayeen dagaalkii 1970-kii ee dhex maray ethoobiya iyo soomaaliya dhex maray qayb bay ka ahaayeen waxyaabaha markaa dagaaladaas loogu dhuumanaya waxaa ka mid ahaa legasiga ama dhaxalkii kaga tegay gumaystayaasha afrika kaga tegeen oo ahayd qaabka ay xuduudaha u dhigeen ama maabka afrika ee la sameeyey inuu ahaa mid aanan afrikaanka dabeecadoodii iyo dhaqankoogii iyo qowmiyadnimadoodii aan turjumayn ayuu ahaa oo waxaa laga yaabaa hal qowmiyad in lagu kala daro saddex dal saddexdii dalba isqabsadaan iyagoo isku haysta dalka iyo dadka qaarna ku andacoodaan dalka ayaa dal hebele qaarna idhaahdaan dadka ah macnaha taa lafteedu waxyaabaha caqabadaha ee afrika lagaga tegey ayaa ahayd waxay ayaxtig eel la reeb ayaa ahayd maabka qaabka loo dhigay oo conflict ethnic conflict ama muran qowmiya abuuray iyo danihii siyaasadeed ee dowladaha waaweyn oo waxa weeyaan afrikaanka dalba aw hal dal dalka laba daloo jaara wax lagaba in labadan fikir kala wataan kadibna in islaayaani waxay dan ugu jirtaa dee dowladihii waaweynaa ayay dan ugu jirtaa marka mustafe adoo wate maraykanka iyo soofiyeedkii isku soo horjeeday afrika markay imanayaan maraykuna dan u lahaa soofiyeedkuna dan u lahaa maxay yihiin labada danood ee isjiidaya ama mid walba tuuka lahaa afrika laba siyaasadeed bay ahayd oo kala wateen siyaasadda midooda soofiyeed waxay ahayd dunida inay gaadhsiiyaan waxa weeyaan habmaamul ama siyaasad la yidhaahdo hanti wadaag hanti wadaag markaan ka sheekeyna say magacaba ka muuqata waxa weeyaan ma jirayo wax loo yaqaano meelo ama ganacsiyo ama warshado gaar loo leeyahay wax walba wuxuu noqonayaa nationalized oo la qarameeyey buu noqonayaa marka dadkiibaa loo kala qaadayaa wixii ay lahaayeen ayaa loo kala qaadayaa waa nidaam hanti wadaaga warshadaha
oo dhan nooc walba ahaato dowladda maamulaysa warbaahinta dowladda maamulaysa iskuulada waxbarashada dowladda maamulaysa caafimaadka dowladda maamulaysa wax walba waxay hoos imanayaan xukuumadda hoos imanayaan dadku marka waxay aanayaan dad dowladdu dowladdu wada shaqeeyay dhamaantood cidii dowlad wax weeyaan shaqaalaha ee dowladdu wada shaqeynaysa ka no private sector kuwan kalena waxay dhiirigeliyaan private sectorka ee waxa weeye tan maraykanku waxa loo yaqaanaa iyadaa hanti goosi oo waxa weeyaan waa ganacsi xoraa qofku kambini u samaysan karaa iskuul gaar u furan karaa dhakhtarku mid gaar u noqon karaa adigu bulshadiiba la siinayaa opportunity ay shaqooyin ku abuuran karaan haa midna waa waxa weeyaan khayraadka dalku siduu u dhan yahay oo dhan dowladda maamulaysa marka labadaas midna waxa uu dhinaca kale hadaan ka eegno mid waxa uu dhiirigelinayaa inta badan dictatorshipka midna wuxuu dhiirigelinayaa demokraasiga demokraasiga dictatorshipkana waa laba style oo kala duwan wey dhiirigelinaya dictatorshipka waxa guuleystay markaa tii maraykanka ma aha kool waarkii waxa laga guuleystay midowgii soviet midowgii soviet 1989-kii markuu burburay waxa xoogaysatay dunida in haddana lagu faafiyo dimuqraadiyad dimuqraadiyadu markaas waxay aamin soo sheegaynay sida xorriyatul qowlka iyo xuquuqul insaanka iyo waxaa idhahdayay daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo waxaasoo dhan dowladihii macnaha astaan looga dhigo oo xaggaa laga eego laakiin caqabaddu waxay noqotay dimuqraadiyaddii waxay afrika timid mar kale waxaa markaa u bixiyeen wixii ka dambeeyey 90-kii second independency in africa madax banaanidii labaad ee africa iyagoo uga jeeday in dictatorshipkii laga guuleystay nidaamka dictatorshipka ahaa oo africa aada ugu riiqday oo dhibaatooyin badan kala kulantay in laga guuleystay oo wax loo yaqaano lasoo saaray second independency laakiin dimuqraadiyaddii africa waxay soo dhacday iyaga oo weli dalalka qaar ay ka talinayaan nimankii afgembiga ku qabsaday afrikaanka laftoodu urur bay samaysteen laba jeer bay marna markii hore waxay samaysteen 1963 urur odhan jiray o a u o a u waxay muddo badan ku fashilmeen iyaga laftoodu inay africa waxa weeyaan africa ay nabad ka dhigaan oo africa noqoto qaarad xasiloon africa ay noqoto qaarad isla socoto isku xidhan oo siyaasadahan baa kala jiitay mar dambe markii dimuqraadiyaddu dhalatay ayaa ururkii hore o a u da la laalay kan cusub iminka shaqeeya loo yaqaana a u da la aasaasay kani markaa waxa weeyaan waxyaabaha mabaadida principleska uu leeyahay waxaa ka mid a in dimuqraadiyadda isla xisaabtanka iyo waxyaabaa afrika lagu soo dabaalo tina ilaa weli waxay ku hirgeli ladahay dee dalalkii nimankii berigii dhowri statenkii dalka ku qabsaday afgembiga iyagoo dictatorship ku maamulaya ayaa lala dimuqraadiyaddii qaado dimuqraadiyaddii may qaadeen waxay qaateen waxa dimuqraadiyad u eg waxaa loo yaqaana semi independence waxaa loo yaqaano semi democratic system bay qaateen wax dimuqraadiyad u eg oo aana dimuqraadiyad ahayn waayo qofku markuu xukunka hayo wuxuu aaminsan yahay in xukunka weliba xoog ku qabsaday wuxuu aaminsan in xoogun lagaga qaadi karo marka way hana qaadi weyday manaa way isqaadan waayeen qofka mar nidaam dictatorshipa ku yimid dimuqraadiyad inuu qaato way adkaatay dowladihii ururkii dalalka africana totally waxay ku fashilmeen inay arrintaa ka hortagaan oo haddana waxaa cusboonaaday mar kale wax la yidhaahdo afgembiyadii ayaa cusboonaaday inkastoo kaa xagda markaa aldoonna afgembiyada waaya caqabadaha markaa weli laga hadlayo ee afrika haystaa marka laga tago dalal dhowra waxaa in ilaa hadda aanay dalal badan ka hirgelin afrika inay sida dalalka caalamka ay u qaadato ama dimuqraadiyadda ay uga hana qaado waddamo yaroo keliya ay ka hana qaaday waa maxay caqabada haysata afrika ilaa hadda u qaadan kari laaday awooddan shacabka ama awooddan isla xisaabtanka waxaa kala duwan waxa weeyaan meesha xalku meesha ay dhibtu kasoo baxayso iyo meesha xalku ka imanaya kala duwan xalku yurub buu ka imanayaa dhibtiina afrika ay taallaa macnaha mashaakilkii afrika haystay eeg waxa la dhahaa dowladnimada wax kale maaha waa maaraynta mashaakilaadka ama maaraynta masiibooyinka ama dhibaatooyinka hadba taagan ayaa dowlad lagu maareeyaa maarayntaasi ama xalkaa ummadda lagu maaraynaya waa inuu ka yimaado isla bulshadan dhibtu ka taagan tahay marka waxay noqotay uun in xalkii dhibaatada afrika taalla
إن لغو حليو مشاكل كا لغو حليي أما دبا وحيانا حلقة يوروبيا لا أي لغو تلقل دبا تضع أفريقيا لغو حليو مكا وحا ويا وقف أن دودي سي لسين دودي سي أيانا لسين مكا وحا أفوق في عنا لا يدوها نقاد لا يوحا وي دبتو ماشا يتعلو وأنا حلقة لغا دونو لكن هذه حلقة ملك لغا سور راديو وأنا أقول لك أن سلب الشديد اللي بعثتك راح تاجني اللي بعثتك أفريقيا استوى كم ده تاقو ميدا كم ده تاقو ميدا وح سببه آ ما بك يا سببه آ وأنا كل صدق قوم هل قوم ميد أيا صدق دلك كل شيء تصار عندي سو معرض هناك بلال بدأ من كل شيء كينيا إثيوبيا جيبوتي نوا ده وده القارة يا دي نوا ده ناس ده وحلا قوم ميد لفتو دين قاب كود سي قيب سين دوري ده شعري يهين على ود لفظ إني ما تقنع مرك قارس وجهان أنا قيب سنادان اللي بعثت أقوين خلوا يوم مابك إني كا إن دي سومالي يعني دي سوماليا من إنغريس ما مملي من تلياني حدودي وسميجي أيو مد والبك دودية ولا دي سوماليا أنا حدود بلاد هاي سوماليا أنا حدود بلاد هاي أو حدود ده يمكن وحوي يعني ده وح لسكو هيا وتسوي مرك حدودهن أي أرتى مشاكل كهاي ومر كرر لو مسلينين أصل أصل معناه قو مد لور حل مر كرر مد حل لور لور دوني مهين مر كرر مد مشاكل أبو ريا أبوها قاب حدودها لور دقي لكن مر كا لقى حل ليو أفريقيا إن ديمقراطية لقى هير قليو ين ديمقراطية دي كهير قليو وده عقبات كون نقطة هي لبضة واحد لسبب واحد عدي كانتيو رير قلبت كا أمر هير يوروبا أو مرنا ديمقراطية دي دوني يعني كهير كلي ملا عقبيون ملا كوك على درين ما تش عقبات كلاه ها عقبات واحد يكون نقرا الساعة أفريقيا كوا قومي ذو قومي ذي سلدي جن أو حلقة يا باي كده حيس علاط رياكتي مركوره وأنا سو قليم بقى أو بري بري وهرو حلقة يا باي مدمن بيتك كله حيوكم بعملو شري oo inay heshiyaan oo ay daayay daay adag tahay baa markii hore ay wax laga yaabaa in intii qoomiyada dalka ay qoomiyada ka jiraan ay qofka xukunka haya il qoomiyad ku eegan inta isku qoomiyadina qofka xukunka haya il qabiil ku eegan ay noqotay marka wali afrikaanku qaabkii iyaga oo dibkooga xalinaya ay qoomiyaduhu waxay raali ka yihiin ay sameyn lahayeen baanay ku guuleysan marka dimuqraadiyadu ay ku fashilmeen wax dimuqraadiyada u dhaamo oo iyaga dibkooga xalin karana may sameeyin tusaale de waxay sameyn karaan intii dimuqraadiyada halka dhigaan leetan waa mabaadi iyo design ay reer galbeedku wataan oo imika hadii lagu xiro shay aanan kaagi yahayn in ku leekeyn lagu xiro kulli baad ku fool xumaanaysaa laakiin marka wax la eeg lagu xiro adiga iyo kaasa kugu haboonay dibtaadan isaga xalinaya marka een qoomiyadaha in wax ku heshiyaan tusaale afar qoomiyad dal degan afar ta qoomiyad in ku heshiyaan qoomiyad walba inay dalka shan sano maamusho wana qoomiyadna qoomiyad la murmin een madama qoomiyadu yihiin qoomiyadii laftooda kala badan ama hadii qabaail hadii hal qabiil bay yihiin hadana qabaail kiba qabiilka qabiil uu si kala baxayaan halka hal qabiil bato hadii la yiraahdo dimuqraasi la yiraahdo wax loo yaqaano een free and fair election oo rasho xor iyo xalaal ah oo cod la dhiibto waxa laga yaabaa in hal mar in hal reer oo hal qabiil uuni aw ku soo noqnoqdo oo wixii uu noqdo ma taqaano wax loo yaqaano dictatorship ama clan dictatorship hal qabiil uu xukunka hayo ama hal qabiil oo xisbigaal uu xisbiga mar walba soo baxo qabiiladii kale markay warkaan meeshii laga riixanayo marka haddii qabiil noqotana caqabadii qabaailaha uu si kala baxayo iyo yeelanaysa haddii qoomiyadihiina dhibtii qoomiyadihiin ba dhex taala marka taasoo kale ayaan u odhan lahaa in qoomiyadii inta la yiraahdo qoomiyad walba dalka ha maamusho shan sano maadaama lagu heshiin waayay codkii inuu qofku codkiisa ku soo baxo wixii qoomiyad ay tahay ama qabiil ay tahay waye waxaan doonayaa Mustafa inaan ku weydiiyo dimuqraadiyadda iyo madaxda faraha badan ee Afrika xilalka ka haysta ama madaxweynayaasha muddo badan xukunka soo hayay sidee isu waafaqayaan tusaalaan isagoo muddo dheer soo maamulayay iyo in dictator in dimuqraadiyadii ay ka hana qaado tusaale ahaan waddankiisii
horta waxaa jira waxaan oo dhan xukunkii kursiga qofka xukunka ku fadhiya ama kooxda xukunka haysa ayaa waxay xilkii ama xukunkii ahayeen ama taladii waxay u arkaan meel laga macaashi karo oo il dhaqaale ayuu noqday kursigii. Kursigii markaa il dhaqaale noqdo danina meeshii dhaqaale kasoo gelay kama tanaasulay kama kacayo. Marka madaxweynaha Afrikaanka ahi waxa uu isku dayayaa mar walba wax kasta u suuragelin kara inuu xilka muddo dheer sii hayo. Taasaa markaa ayaa suuriyaa ku dadaalaya mar kasta inuu xilka sii hayo ama dastuurkii ha bedelo ama waxa weeyaan meesha haba iska haysto doorashadiiba ha laalo ama wax doorasho u eg ha qabto oo haddana guddi isagu magacaabo ha ku dhawaaqaan waxyaabahaasoo dhan. Way waddamo ma jiraan dimuqraadiyadda iyagu qaatay ama soo dhaweeyey oo ka mid a waddamada Afrika? Ha, Koonfur Afrika waxaa ka mid ah waddanka South Africa la yidhaahdo kale. Waa dalalka ugu fiican xagga dimuqraadiyadda ama fulinteeda. Geeska Afrika waxaa ka mid ah waxa weeyaan Kenya, dalalka Kenya ka mid a oo inta badan dee nidaam dimuqraasiya wax ku doorta oo khilaafkeygu uu dhacaa oo way kala siman tahay mashaakilaadka kale Afrika jira laakiin way roon tahay dhibkooga waa xallistaan. Doorashadan iminka madaxweynaha iminka la doortay doorashadii ka horreysay waxay dhacday mucaaradkii inay dhahdeen doorashada lagu cisho inay maxakamaddii awood u yeelatay doorashada ku lagu cisho macnaha way yar tahay meelaha kale. Waxaa kaloo iyadna jirta tusaale ahaan iminka meelaha dimuqraadiyadda la odhan karo dee waa waxa wixii dadku doorasha u dareeraan kadibna cidda doorashada ay doortaan baa loogu dhawaaqaa oo la aqbalaa inay dhibaato weyn ka iman de Somaliland baa ka mid oo sadex bilaa ictiraaf tahay inay dunida dayactay ay ka tirsaneyn 1993 dal ee qaramada midoobay xubinta ka imika sani ka tirsaneyn hadda marka laga hadlayo geeska Afrika waa dal madaxweynaha la doorto marka qofka la doorto guddi madax bannaana ay qabtaan kadib waxay ku dhawaaqaan lagu qanco wuu jiraa muran laakiin muran dhibaato keena ma noqdo. Way gebagabadii barnaamijkaynu sii gelaynaa waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo marka laga hadlayo dimuqraadiyadda door intee lega bay ka qaataan madaxda xilka haysa? Horta waxaa jirta dimuqraadiyaddu waa subject ay dhigaan reer galbeedku ayna doonayaan Afrikaanka inay baraan. Maadada waxaa macalimiin ka ah koox la yidhahdo IDEAS, waxaa la yidhahdaa International Institute Democracy and Electoral Assistance ee la yidhahdo IDEAS. Waxaan akhriyay maqaal laga qoray seminar lagu qabtay Pretoria 2016 wuxuu leeyahay higsiga dimuqraadiyadda Afrika halka la doonayo xilliga ay fusho 2016 ayaa waxaa higsigu yahay in Afrika xilliga ay heli karto isla xisaabtan xuriyatul qowl, daahfurnaan, dimuqraasi, free and fair election waxaasoo dhan. Ciddan la rabo inay dimuqraadiyadda fuliso ee loo dhigayo waa madaxda iminka xilalka haysa oo da-doodu 87-89 maraya. Markaa dimuqraadiyadda xataa la odorosayo ciddii fulin lahayd looma dhigayo. Marka waxay u egtahay un foosto dabada ka daloosha oo biyo lagu shubayo ay u egtahay. Waxaa markaa jira fashilka ku yimid nidaamka dimuqraasiga ah. Afrika wuxuu dhaxalsiiyey oo dhaqan u noqotay afgembi mar walba soo noqnoqda dalalka ugu afgembiga badan Afrika dunida ayay ka mid yihiin. Dimuqraadiyadda kaliya Afrika un macnaha waxa weeyaan looma soo jeediyo dalalka bariga dhexe dalalka bariga dhexe ka mid Afrika bay ku yaalaan dimuqraadiyaddu way saameyn kari weyday afgembiyana ma keenin sida carabaha kale way dhaqaale haystaan iyagu mogta il dhaqaale dadkii baanan u arkayn il dhaqaale. Marka afgembiyadan waxaa keenay waxa ka mid a dabaca siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa wuxuu keenayaa in dowladdii
أي أديجي لوبا نادر كي قرسين ويدو مركا صدح نوع ما صدح أي ودود أي أجرة ميد وح الله يراه ضا إن وحويان أودا ميلتريجا أضل كلي إن أودا حكومة دا ما government the power of government يا أودا شعب كوا power of civilian صدح ذا أي ودود دوني ذا كله إن أحلاه أفكم أفكم بيد أفريقيا أنت بدن وحيابها سواء تون وضع كم ذا إن ميلتريجا وحلا حد بطل بطل كاو كم ميلتري بدنية أيو وقد دوي هي أما وقد بعت بدنية أفكم بي إنه دعوة طل بطل كاو عيدا كيسو يري هنا وكهل سيري أفكم بي وايم حك هنا دقاله بيرانا يا عيدا كلا سيني مركو عيدا كي بطل دقاله مركو عيدا كي كيرادو دولة دينا أما حكومة دينا أو سقف سدحي ما دحي أما سياسة سوق أبطال ما دحي أما حسبي أسمع إسمان كونفليك حكومة دا كرسي لوجو تري مركو يماتو دات كينا أي ثمانية أن أديجي بدن ميلتيري كنا دقاله هو غيري ميلتيري كمر كا يجو أو أرين ثا أوك هدي دل كأفكن بيان إن أنا عقبة دي كي إيمانين شعبك وحكو دير هذان إن أفكن بيان سيرو فضل أفكن بيان مدحونا إسلام مر كان يكو بوليستان لابد بقول يلح أفكن بيبال داعي دوري اللي إحنا كاسنا دلال كأفريقيا كواي كتشوكان مدحبا نالدي هاف كم مدى وكذا على قلبات أفريقيا إن مدى حوينا أفريقيا كان حتى هذيل دورته وحس كده مركز تا إنه حكم هيك عن تقصي حسته فأنا مرة كلها واحد كسوس ولا جرين كروس مينا يعني وحن سوق هذا إن مدى حوينه مدى حوينا إيش اللي أفكن بيقدم بيمت كم مدى ألف جند هي لونش جني كراغوري جني إن مدى حوينا هس والله دورتي مدحرات بالا دورته شان سنه markay soo dhaweeyd ayaa waxa uu bedelay dastuurkii dalkii lagu dhon ku jira ayuu sanadiq qaaday wuxuu bagii aftiban qaaday abuuri in muddada madaxweynu xilka waayay in la kordhiyo dalkii lagu dhon bay ku jireen sanadiqii la soo ururiyay cod fake ah marka ay ciidankii dadkii ku qanci waayeen ayaa baarlamaanka la horgeeyay baarlamaankii wuxuu kaga bedeshay marka in mushaarkii uu kordhiyo baarlamaanka miisaanadoodii uu kordhiyo isaguna laba jeer kordhiyo iyagana mar kordhiyo miisaaniyadda ciidanka raw dhimo askarigii u dhawaa ilaalinay ba qabtay oo qol ku xiray kiyaaf kan biye en kii u dambeeyay Idris Deby wadanka Chad isagoo markaa uu doorasho ka soo noqday la dilay isagana inankiisa xukunkii la wareegay xilka uu sii deeyay lama yaqaan marka waa dadka afrikaanku waa dad saas mar walba dhibaatooyinka afkanbi aw dhibaatooyin ku hayaa waa disasterka ugu weyn siweynka ugu weyn afrikaas أكمل ده يعني نظام كل قتال سأكمل ده. كم حل شعيل با؟ ها. سوي. واحد شعيل. وأنا أقول حل كي يا واحد ونقطة إل دقالة. يعني ماتيريال بريفت. إيه وكيف يدور دقالة ونقطة. ويا أفريقيا سي أي وقبح ده من نما كان حلال كهاي نيجي مدة دير. loogu soo noqdo isla xisaabtanka iyo in shacabka ay codkooda ugu dareereen si cid ay ugu rabaan ay dooranayaan maxaad ku talinaysaa inay sameeyaan waxaan ku talin lahaa anigu deed waxa weeyaan kulli dad badan oo deegaan aqoon badan oo afrikaan ay igaa aqoon badan een arrimaha deen eegana way aragsan deed dawladnimada iyo way jiraan laakiin aragtidaada kooban anigu waxa soo jeedin lahaa afrikaanku een dibtooda yanaa ku xalin wax uga imanaya galbeed ama dawladda shee uga imanaya laakiin dibkooga dibka ayaga haysta ee dibaatooyinka ay ka mid tahay waxaanu dhan markay iswada koobsadaan waxa weeyaan afrika warshadihoogii hoos u dhacaya waayo dal ay conflict ka taagan yahay oo ninkii xukunka yaba wuxuu ku haysto qofna warshada kama sameynayo way wuxuu aaminsan yahay birika maalin isagana xog laga qaaday dalkuna khalkhal la isboobi doono cabsidaas dadka looga saaro in afrikaanku dibkooga ay xalistaan iyagu ay nidaam sameystaan ay isku aaminayaan kadibna ay dunida kala tartamaan oo dee dad hagaagsan oo soomaada u dhaqmaya ay noqdaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay guud ahaan daawadayaal intaasi ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii xog sidee oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland
barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah maxamed faarax bile waxaana marti ku ahaa mustafa barkhad cabdilaahi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda dhanka kamaradda waa gacayro intaynu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doono sida iyo ammaanaha.